bismi llaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina muxamedin wacala alihi wa saxbihi ajmaciin waa darsigeeni saddexaad ee ku saabsanaa duruustii soomka ama siyaamka gaar ahaan soomka bisha ramadaan darsiga naftiiisa wuxuu ku saabsan yahay fadaaisha ay leedahay inla soomo bisha ramadaan in la soomo

ee dheeraa isagii ayaan dhamaystiraynaa isaga ayaa wuxuu leeyahay riwaayado fara badan maadaama aimada oo dhan ay wada wariyeen ama badankooda ay wariyeen wa fii riwaayati lilbukhaari xadiikaas isaga ah in kasoo hadalay wado kale riwaayadda waxaa layidhaahdaa wadooyin badan oo lawariyy maajiramaxay tahay riwaayadu riwaayada waxa weye imaam bukhaari baa wuxuu leeyahay hebel baa wuxuu igu yii heelisna wuuu yihi heelkaasin heelbaa igu yi amaheea hadanakaasna wuu ley hebl baa i sheegay ilaa laga gaado nabiga calyhsalaa waslaam rwataal marka rijaasha ama dadka nimbe uu ninka kale kasii wariyey waa hal wado wado kalena way jirtaa hadaywado kale jirto oo hadal kale uu si kale ay qola utidi riwaayad labaad baa layidhah wafii riwaayatin wado kale oo wax lagu wariyey olilbukhaari usugnaatay wuuuseeg waxaa kusugan dheeraad siyaad dheeraad ayaa ku sugan oo ah waxayna la socotaa qeybta hore ee xadiiulqudsiga ayay la socotaa qeybta hore ee xadiitulqudsiga ayay la socotaa oo ah kullu camali bni aadama lahu ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzii bihi halkaa markay mari ayay la socotaa oo maxaa maxay tahay yatruku wuxuu ka tegayaa muminkii ama muslimkii soomanaayy dacaamahu cuntadiisi isagoo baahan oo cuntadii la dallacayo oo sanuuntii ay beerka qaadayso yuusan haddana uhunguryoonayn oo uu ka tegi wa sharaabahu cabbitaankiisina uu ka tegiy isagoo haraad jidiinku qalalay biyihii barafka lahaa na ay agtiisa yaaliin yuusan fujuuraha saaraynuu iska ilaalinaya wa shahwatahu raaxadiisiina uu ka tegay xaaskiisii uu ku raacaysan jiray oo agtiisa jiiftana maaragtay far ma saarayo min jli daraaday buu uga tegiy buu yihi alla subxaana wa tacaala yatruku wuxuu ka tegayaa dacaamahu raashinkiisii wa sharaabahu cabbitaankiisii wa shahwatahu raaxadiisii min jli daraaday sidaa daraadeed as siyaamu li soonka anaa iska leh wa na ajzii bihi aniga ayaana abaalgudkiisa bixinaya abaalgudkiisa anaa aqaan anu baabixin xasanatu waatan meesha laga fahmay inay sidaas tahay wal xasanatu qofkii la yimaado waxxasano ah oo diinta islaamka ku wanaagsan uu soomku ka mid yahay bicashri amthaaliha toban goor ayaa loo laalaabaa qofka toban goor ayaa loo laalaabaa laakiin tan waxa weeye tira la yaqaano ama tiro la sheegayay ma jirta eh aniga unbaa ka abaalgudkiisa siinaya riwaayadaas intaa dheeraadka ah waxa iskale imaam bukhaari riwaayatiisa waay wa fii riwaayatin limuslim waddo kale oo wax lagu wariyey oo muslim uu leeyahayna waxaa kusugan kullu camal bni aadam camal kasta oo bani aadam uu sameeyo camalkana waxaa laga wadaa qowl afka laga yidhi iyo ficil xubnaha laga sameeyey oo dhammaantoodba shareecada islaamku ay amartee camalkaas yudaacafu waa la laban laabaa alxasanatu wanaaggii bicashri amthaaliha toban goor yaa iyadii oo kale lagu laban laabayaa ilaa sabci miati dicfin ilaa toddoba boqol oo goor ayaa lagu laban laabayaa marka fahuwa maaragtay falahudu waa sidaas kulla camal bni aadam lahu isagaa iskaladay sidaas weey waxaa loo lamanlaabay toban ilaa toddobo boqol laakin soomku uu ka doon yahay qaala llahu tacaala alle wuxuu yihi ila sawmu soma saum maahan maajira fainhu dhabahaantii somkul aniga ayaa iskale alle ayaasaadhaay wa na ajzi bihi aniga ayaana uga abaalgudaya abaalgudka uleeyahay anunba aqaanaaaa oo abaalgudka weyn uu ku helay yadacu wuxuu ka tegayaa shahwatahu raaxadiisi yaa markan iyadaa la hormariyey maxaajire iyadaa ugu xoog badan wa tacaamahu iyo cuntadiisi cuntada marka cabitaanka iyo cuniddu way wada galaan acaam waa la dhihi karaa min ajli daraaday yuu uga tegayaa marka sidii aan ku fasirnay waatantan riwaayadcadayna baniadamku isagaale waaa laga wadaa waa loo labanlaabay toban ilaa toddoba boqol lakin sonka inta labalaab lalabalaab ilaah unbaa yaqaan ale wuyii aniga ayaa kaas awalinaya abaalmarintiisa ama abaalgudkiis imi ka somani ama qofka somani waa usugnaaday uleeyaay arxatniaba arlaba goorbuari farxatun farax cinda fitrihi markuu afurayo aataa waan ognahay kulli waalawada farxaya wa farxatun farax oo taa kasii weyna cinda liqaai rabbihi markuu rabbigiisa la kulmo wey walkhaluufu fami saimi qofka sooman afkiisa marku ugaajoodo usan qofku muddo wax cunin afku ur gaara ayuu leeyahay kaas yaa adyabu ka caraf badan ama ka udgoon badan cinda allaahi alla agsiisa qiyaamad marka la taago min riixil miski ee cadarka mi miskiga la yidhaahdo oo ugu udgoon oo garanuugta ee dhiiggeeda ka yimaada kaasna isagaa kasii udgoon wa fii riwaayatin haddana riwaayad kale waddo kale oo wax lagu wariyey oo lahu muslim uu leeyahay walbni khusayma imaam kale oo ibni khusayme laydhaha ay isla leeyihiin waxaa ku sugan waidaa laqiya allaaha haddii alla la kulmana casa wajalla oo fa jazaahu laabaalloo abaalgudo markii intii uu alla la kulma alla u abaalgudo uu jannada geliyo farixa markaana u farxaya marka haddana riwaayad kalaa jirta oo tii kuwii hore sii adkeynasoo maam imdlugaqtirmwuuu yihi qaala rasuululahi sal allahu alayhi waslam rasuulka ilaahy wuxuu yihi ina rabakum idinka rabbigiin yaquulu wuxuu yii uu leeyahay kullu xasanatin wanaag kasta uu qofka muslimkii la yimaado xasanadaas waxaa lagu waxaa loo laban laabaa bicashri amhaaliha toban iyada oo kale ilaa sabci miati dicfin ilaa toddoba boqol oo goor baa loo labanlaabaa marka sagaalehdi waa siaakullu camal bn adam lahu waa sidaas toban goor baa loo labanlaabi ama toddoba boqol oo goor intaudhaaysisagoo mar walba laigelina arintaasay xukunto ikhlaaska iyo toosnaanta wsawmu laakin ilaa sowmu somka maahana lii anaa iskale saasu yii alle rabigiin saasuyii nabigu caleyh salaat wasalaam l rabbigu wuxuu yidhaahdo nabiga umbaa inooga sheegainga iiamalinag tooslama xidiii karno alle nabigayaa noo dheeey wasawmu lii sowmka anaa iskale wa na jzi bihi soonkana aniga ayaa qofkii soomay u abaalgudaya wasamusoomku junnatun gaashaan buu min annaari naarta kaaga yahay marka junnadii markii hore intanaa lagu daray min annaari naarta wlkhaluufu fami saaimi ka sooman afkiisa afkaas raaixada markuu aada u gaajoodo uu leeyahay atyabu waxay ka udgoon badan tahay amaay ka caraf badan tahay cindallaahi alla agtiisa min riiximiski wain jahila hadday qod qolo ay ku caydo weeye wain jahila haddii uu caayo calaa axadikum mid idinka idinka midoo dadkiinni soomana jaahilun mid wax caayo hadduu idin caayo wa huwa saa'imun isagoo sooman fal yaqul ha yidhaahdo innii saaim innii saa'im ha yidhaahdo waa riwaayadaha kala duwan wadooyinka kala duwan oo wa mid walba ziyaado dheera dheeraada ay leedahay ee xadiidku uu leeyahay nweli isagii ubaa sodo isagii umbaa socda marka riwaayadda ibnu khuseyme iyona tii hadda ayay iskoodamid yihiin oo waxda dheeraada ma laha xadiikan e, riwaayadaha badan waxaan kusoo khatimaynaa wa fii riwaayatin ukhra lahu ibnu khuseyme uu leeyahay kullu camal bni aadama camal kasta oo saalix ah oo xasanaad ah oo qofka bani aadamka ula yimaado qowl iyo ficil midkoon rababa ha ahaadee fal af iyo adin baan annaga idhaahnaa af iyo addin adin waa iska xubinti waa ficilkii af waxa carabka laga yidhi wey af iyo adin midkoon rababa ha ahaadee lahu isagaa iskaleh oo lahdii maxay tahay alxasanatu falkaa wanaagsan ama camalkaa wanaagsan afyadin midkuu rababa ha ahaadee bicashri amthaaliha toban iyada oo kale ah ayaa loo dhigayaa ilaa sabci mi-ati dicfin ilaa toddoba boqol oo goor yaa loogu dhufanaya oo laogu labalaabaya qaala allahu alle wuxuu ihi ilaa sawmu sawmka maahan fahuwa soomkii lii aniga ayaa iska leh wa anaa anigaoo alla ah yaa jzii bihi kii soomay ee addoonka ahaa ee daraaday u soomay u abaalguday bisomkisoomay anaauga abaauda maxaa jira yadacu wuxuu ka tegayaa uu deynayaa uu gacantiisa ka laabanayaa adacaama cuntadii min jli aniga daraaday wa yadacu sharaaba cabitaankii isagoo harraadsan min ajli aniga daraaday ayuu uga tegayaa wayadacu wuxuu ka tegayaa ladatahu macaankiisii min jli daraaday ayuu uga tegayaa inuu macaansado oo xaaskiisa u tago wayadacu sawjatahu xaaskiisa ayuu ka tegayaa min ajli aniga daraaday walkhaluufu fami saa'imi ka sooman afkiisa afkaa luunkiisa yaa adyabu ka udgoon badan ama ka caraf badan cinda allaahi alla agtiisa min riixi ilmiski miskiga ee cadarka la yidhaahdo oo ka ugu udgoona isaga ayaa ka caraf badan walisaaim kii soomanaa wuxuu leeyahay oo u sugnaaday farxataani laba goor ayuu farxaya laba farax buu leeyahay farxatun farax xiina yuftiru waa markuu afuray wa farxatun faraxna xiina yalqaa rabbahu markuu rabbigiisa la kulmo waay faraxa weynina kaas weey marka xadiidkaas dheer oo riwaayadaha badan yaa wuxuu u yahay saldhig fadaaisha roomka ee uu soomku leeyahay oo qofka muslimka ih hadduu soomo fadliga uu helayo weli waan sii wadnaa cashirkan isagana waxaan ku dhammayn doonaa uun fadaaisha ramadaan baan ku dhammayneynaa may fadaaishu ma dhammaanayaan laakiin darsiganna wuxuu ku saabsan yah aan ka wadnaa fadaaisha ramadaan ama galladaha alla subxaanah watacaala u addoonkiisa ku manaysanaya sooma waxyaabaha alla uu ku galladaysanayo ee uu leeyahay ayuu darsigana kuwada saabsanyahay wacan sahal ibnu sacad saxaabiga la yidhaahdo sahl ibnu sacad asaacidiy waxaa laga warayey radia allahu tacaala canhu allaha ka raali ahde can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sal llahu alayh wasalam qaala inuu nabigu yidhi inna dhab ahaantii fi ljanati jannada waxaa ku sugan baaban albaab jannadu albaabo ayay leedahay albaabo laga galo ayay leedahay jannadu albaabba marka abaabada ka mid a albaabkaasoo yuqaalu lahu la yihahdo oo lagu magacaabo arayan balarayan kii kandnokanaanta badnaa cokanta waxaa la yidhahda xooluhu marky cabaan y aada wlbabnmrkaadbbiykasoo dhagaanaysoo dudurtaanylywaokanyiin marka albaabka jannada jannadu waxy leaden albaabo badan bay leedahay albaab albaabadaa ka mida waxaa la yidhaahdaa kii cokanaanta ayaalayiha yadkhulu waxaa kasoo gala jannada minhu albaabka jannada waxaa kasoo gala oo keliyeta asaaimuuna dadkii soomi jiray dadkii soomi jiray markii adduunyada la joogay ee ilaahay dartina u soomi jiray iimaanan waxtisaaban oo ikhlaas ilaahay darti soomkana aadaabtiisa ilaaliyey oo aan ka soomin oo keliyaeta cuntada iyo cabbidda iyo raaxada ee ka soomay xumaan oo idil rafad oo dhan ka soomay iyo wax kasta oo xumaan ah afxumo ay ugu horreyso yaa ka soo gala yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo albaabkaas ayay kasoo galaan dadkii soomi jiray laa yadhulu kama soo galo minhu albaabkaas axadun cid oo hayrahum aan iyaga ahayn dadkii soomi jiray dad aan ahayn oo kasoo galaya mjir waaiskale ayna saaimuun baa la dhahaywaraey uwisomijiraydrc kaleogli rt ma jirto fa idaa markii dakhaluu ay soo galaan oo qofki ugu dambeeyay oo dadkii soomi jiray uu halkaa jannada ka soo galo uqliqa albaabka waa la xidhaa falam yadkhul kama soo galo minhu albaabka axadun cid dambe oo kasoo ganaysaay ma jirto rawaahu waxaa wariyey albaabkaas albukhaariyu wa muslim marka fere adduunyada hadda marka la joogo dadka madaxda ah irobordada marka la joogo iyo ee safafka la galayo ya meesha laga dhoofayo safafka marka la galayo waad aragteen dhibka ay leedahay laakiin kuwa madaxda ah albaab gaara ayay ka soo galaan oo la yidhaahdo v i p v i p waxa weyaan very important personalities dadka muhiimka ah

marka e ha la soomo hana loo soomo ilaahay darti ha loo soomo hana la yska ilaaliyo waxalaalo wixii shareecadu ay xaaraantinimaysayn oo dhanaa la yska ilaaliyo oo ah jawaarixdaada iyo xubnahaaga inaad waxalle wixii dambi aada ka qabato sidii a saddex shay oo xalaalku ahaaba saddex shay oo xalaal ku ahaa oo aada aada u jeceshahay weliba hadaad raaddo biyo aad cabto hadaad cunto hadaad gaajooto cuntadii aad cuni lahayd haddii rabitaan xaaskad leedahay xaaskaaga aad u tagi lahayd sadexdaas oaaajarabaaa waxallo wixii xaaraam aho dili inay kasii shisheeyaan af iyo adin labadaba marka maadaama uu afku dhib badan yahay dambiyada afka laga galo adinka lagaba yaabo ina inuu qofku iska ii ia ikaka dhib yarins salan aad damb uguo marka waliba hadalka xun adalxumada oo meesha naarta lagu gala meesha ugu badan sidu nabigu noo sheegay alayh salaatu wasalaam xadiikii mucaad bnu jabl iyo ufaaleyka hada kuyii yaa muaad annaaa nabymarawas ayuu sugaa abaagudka weyn ayadikawaawariyybukhaari iy muslim iyo saayo mayar وزاد وحكسي كرديي ومن دخله قفكي صغلا الباب كان قفكي الجنة لم يظم أبدا دبدا بولغي وما أما أما ما ومن خزيمة في صحيح بكوري إلا أنه قال وحيد فإذا دخل أحدهم متكوضة دو سوكالة. أغلق الباب والحرا man dakhala qofkii soo galaay shariba wuu cabbaa oo cabitaan baa yaalla soonkii oo kalaa laga soo qaadi waa laydin afurinaya biyaa laydin siin biyihi jannada raxiiqlmakhtuum waman shariba qofkii cabaano lam yadmac abadnin dib dambe umaharaado dib dambe uma haraado marka waxa weye xadiikaasna waa xadiis kale oo wuxuu sheegayaa yani qiimaha ay ku fadhido waxa la yidhaahdo in si gaara lagu maamuuso v i p da addunyada aa aragnay adduunyada aan ku aragnay dadka da, madaxda iyo meel gaara albaab gaara ka gala marka albaab gaara ayka alaan ayay ka gelayaan jannada dadka soman oo dadk ale ayna almarka waxa weye fadliga sidaa u faraha badan

waxaan u malaynayaa wax xadii oo la aqristo oo dadka loo aqriya dhallinyarada isaga uga horeeya marka adiiaan wadaaisanaawadaaaan mucaadibnu jabl waxaa laga wariyay radi llahu tacaala canhu n nabiy in nabigu sal llahu alayh wasalam aal lauuyimuaadbn jabl wiil yar buu ahaa dadka iyagoo yarar soo islaamay bu ahaa marka aad buu nabigu u jeclaa dadka nasiibka badan uu nabigu ku yihi bay ahayd yaa mucaad inii la uxibuka mucaado waanku jeclahay dadkuyibmi marka rasuulka wuxuuu yihi alaa adulluka war maku tusaa oo ma kuu sheegaa calaa abwaabi alkhayri wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan albaabadooda mak ma ku tusaa qultu waxaan iu yii bala allelehe i sheeg yaa rasuul llahi rasuulka ilaahayo marka adiiskuuu dheeryahay laakii qeybta hadda soonka e, khusaysa ayuu soo aatay muanifka mai wuuuii nabigu ala slasam ku yii asawmu junna soomku waa gaashaan qofkii sooma naartu ka gaashaamanaarti meel ay -ga ka soo gaadhmalenaartsnkaka la ashaamanashaan waa soomkii dhabah ee maaa jira ugu dambaysta haday aad soon dhab aad soomto naftaadiibaad qabatay xumaan oo dhan baad ka celisay carabkaagii afkaagii adinkaagiib aad ka aatamarqofk akiisaadinkisadkamu junnatun soomku waa gaasaanbuaaatu adaan mawduuca laga hadlay aysan ahayn laakiin xidhiirh bay la leedahay oo marka ramadaanku uu jiro ee la sooman yahay waxyaabaha aad iyo aada iyo aad la ysugu tirtirsiyey laysugu dhiirigeliyey laysku booriyey waxaa ka mida sadaqada inaad wax sadaqaysato rruuxi ilahay waxsiyay in wax sadaqaysto iyo qur-aanka in la aqhriyo iyo taraawiixda in la tukado iyo tahajudka waxyaabaha soonka cibaadaadka dheeraadka ahee aada iyo aada loogu dadaalo ayy kamid tahay adaada wsadaatu sadaaduna tudfiu lkhaiata dembiga adgashay ayay kaa baktinssidd dab biy lagu shubay kamaa yudfiu lmaau sida biyuhu ay u damiyaan ama u baktiiyaan annaara dabka dab holcayay hadii biya lagu shubo siduu dabkaasi u damo yaa dembiyada aada gashay iyo sadaqadu kaaga daminaysaa wallahu subxaanahu wa tacala aclam